sidaad arkayso dadkii gaadiidka lahaa iyo gaadiid kaloo fara badan oo xeryaha xeradan nagu xigtay iyo xeryo kale yaalla oo lagu soo qabtay jaadka dadkii iska lahaa ayaa jaadkii soo raray oo soo guray, iyadoo ciidanka boliiska waajibkiisii gudanaya iyo shaqadii qaranku idmaliyo gudanaya waa laga hortago. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo kuwo gobollada yaalla baa lagu soo qabtay. Marka sidaad arkayso waxaa loo buufiyey gaadiidka, waxaa la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh, waa lagu eedeeyey dembigii iyo jaadkii ay siteen iyo waa lagu eedeeyey. Maxkamaddu markaa go-aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka laguma eedaysanaashanan la xukun lagu riday gaadiidkan lagula wareego, sidaana ciidanka booliiska loogu wareejiyey. Sidaa daraaddeed baa kula wareegnay, aanan u buufinay, waa mahadsan. Ururka qareennada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sharci darro ku tilmaamay gaadiid shalay ciidamada booliiska Somaliland ku buufiyeen calaamadooda, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay iyagoo sida qaadkaasi oo muddo 25 cisha mamnuuc ka ah in lasoo geliyo guud ahaanba deegaanada Somaliland sababo la xidhiidha faafitaanka xanuunka COVID-19. Gaaryaqaan guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela ayaa ku dooday inaan sifo sharci ah loo marin la wareegidda gaadiidkaasi. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamada hoose darajada koowaad ay muwaadiniin ugu xukumeen inay qaad sifo sharci daraa kusoo geliyey. Runtii tallaabadaasan haddaanu ururka qareennada iyo qareennada Soomaaliland oo dhan waa aragnay inay tahay tallaabo sharci darra, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaadan karo ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhageysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambeysa ama xukunku noqonaya kama dambeysa la fulin karo marka maxkamadda u sareysa dalku ay soo saarto go-aan ama xukun kama dambeysa. Wixii intaa ka horreeya waa xukun aan bislayn, afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin, fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiid dad leeyahay iyadoo aan xukunka dambeysa soo bixin waa aragnaa ayna tahay marka dastuurka Soomaaliland xeerka afka ciqaabta xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii aasaaska ah lahaa inay raxcaan qaataan oo dowladuhu ay soo gudbistaan, waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsan codka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyihiin inay u daayaan inta go-aanka madambeysa maxkamadeed kasoo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaaridu laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamada rafcaanka dacwadu dhageysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogolo qof rafcaan u yaallo ama fursadii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambeysa ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha, kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadan jeclahay inaan ku daraa waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa marka guddiyadu awaamiir ka soo saarayso runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeeryaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya si go-aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxa u yihiin nidaamka sharci dalku siduu adegay. Kolkaa haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana waxaa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana waxa la garwaaqsadaa in nidaamkan cagaab badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabo aan soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco, wax walba tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaalla u yahay. Anagu kama hadlayno qaadka iyo xalaashiisa iyo xaraantiisa iyo wixii lamid, waxaan ka hadlaynaa hantid dad leeyahay oo xukun maxkamada kusoo baxay oo rafcaan laga qaatay oo haddana hantidii la qaatay. Marka maxkamadda rafcaanku maxay ka garanaysaa hantidii booliiskiiba qaatay oo ku shaqeysanayo waa la dhiran rogomida booliis buliyo gawaadiri oo lagama garanayo. Haddii kolkaa maxkamadda rafcaanku u garwaaqsatay in qofka khalad baa lagaga qaaday cadaa dara ahayd, qofku sidee waxtiisa ku yiri? Waxaa dhici karta oo dadka qaar ku doodayaan inaanay hantidan iyagu qaadba u diranin ee dad kale ku galeen, qofka hantida leeyo qofka lagu xukumay kala jaadiyay, dad qaar waxay ku doodi karaan inaan waxba lagu qaban. Marka maxkamaddii xukun ay kasoo saari karaan ka duwan, marka booliisku waa inuu dib uga noqdaa arrimahaas, hantidaa dadkooda u daayo aanu dhalan rogin. Muhiimaduna waxay isugu imaanaysaa in la ixtiraamo garsoorka iyo sida garsoorka Soomaaliland u shaqeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, nagoo ururka qareennada Soomaaliland ee Soola, waxaanu saaka halka ka cabaaraynaynaa falkii shalay tuulo booliisku ku kacay, kaasoo ah dacwada maxkamadaha ku jira oo ilaa hadda jidkii karnaqa ku jira inay shalay tuulo warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen islamarkaana ay buufiyeen.
taas waxay si cad uga hor imaanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qofka hantidiisa waxa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waa bay qaateen. Halkan waxaan ku haynaa kowdii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftirkooda soo gudbiyeen oo kuna cadeynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa yaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinka ahaa oo weli jaranjaradii ka garnaqistu u bannaan tahay saddexda maxkamadoodba wuxuu leeyahay qofku markii ta kuwaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamaddii rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamaddaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yiraahdo dib u eegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinka gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadaayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftirkeeda cadaaladdowro u aragna xukunadaasi u dhaceen, laakiin taas ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno. Waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyay nidaamka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan, kuwan iyo qaar ka dambeeyaba inay dhacaan. Waxaanu iyana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaanka u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oona awooddiisa isticmaalin. Waxay su-aashu tahay birito leh, marka rafcaankaasi maxkamadda rafcaanku ka garnaqaan, haddii ba ay soo saaraan xukunada hore inay baadi lahaayeen, booliisku muxuu soo celinayaa soo kuwan ku tagrifalay ee baabuurtii rijigii ka bedelay? Waxaan leenahay maanta taasi way dhacday, laakiin waxaan taliska booliiska oo ugu sarreeya taliyaha booliiska ugu baaqaynaa baabuurtaasi inaan la isticmaalin, sidoo kalena aan la qaybinin ee halka ay falka ay maanta sameeyeen ay ku joojiyaan. Baabuurta dambe ee ay tan oo kale ku dhacdana aanay sidan oo kale u dhalan rogin. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Laakiin dadka aragtidina kasoo horjeeda waxay ku doodayaan in xaaladani ay tahay xaalad degdeg ah oo dalka la geliyey maadaama cudurkan faafitaankiisa laga hortegayo. Maadaama xaaladaasi ay tahay xaalad degdeg ah oo ay tahay xaalad degdeg ah, sidaa daraaddeed in loola wareegay hantidan. Aad iyo aad ba u mahadsantiin, waa su-aal muhiim ah. Xaaladaha degdeg ah dalka marka la geliyo jid gooni ah loo raaca, tusaale ahaan tii bandooda ay dadkeenoo dhan ka wada dhariigsaraayeen, maaha intii madaxweynuhu go'aan iska soo saaray in horey xaalad degdeg ah dalka geliyay, maaha guddi meel fadhiisata intay iska soo saartay inay horey xaalad degdeg ah la geliyo, deetana xaalada degdegiisa ku fulayso. Waa qawaaniin iyo waxa loo raaca dariiqi sharci, waxay tahay labada golo qaran in la isku yeero sharciga, nidaamka sharci la mariyo. Marka haddii xaaladaha degdeg ee lasoo rogo baarlamaanka iyo hay-adda sharci dejintu marka ku waafaqdo sharciga la curiyey la raaco, ay xaaladda degdeg hir gasha. Laakiin amrada fulintu intooda kale waxay tahay in nidaamka qawaaniinta sharciga yaalla loo raaco. Qodobadii ay soo saareen guddidu waxaa ku jirtay in digniin la siiyey dadka inaanay qaadka soo gelin, haddii ay soo geliyaan ciqaabta ay mudan doonaan ay ka mid noqonayso in hantidooda lala wareegiyo gaadiidka. Go'aanadaasi waa go'aano fulineed, maaha go'aano garsoor, manaha xeerar baarlamaanku jideeyey. Saas darteed markooda horeba haddii aanay shuruucda dalka waafaqsanayn ayaga laftirkoodu waa wax kama jiraan. Intuu guddi fadhiisato sababtee buu baarlamaanku inoogu jiraa, seebaha hay-adaha garsoorku inoogu jiraan. Haddii guddi inta meel ay fadhiisato awaamirteeda lagu shaqaynayo, waxay tahay mar walba shuruucda baarlamaan ka soo baxda ee madaxweynuhu saxeexay in lagu shaqeeyo. Haddii xaalad degdegi timaadana in loo maro nidaamka xaaladaha degdega ah loo maro, oo ay tahay in madaxweynaha amba xeer degdega la curiyo. Imaka dalalkeena la mid ah qaarkood xeerar bay markiiba curiyeen baarlamaanada la mariyey. Haddii si kadib xaalad degdeg emergency loogu waxa la yiraahay noqotona, iyana waa waxa hay-adaha sharciga loo gudbiyo ee maaha wax madaxweynaha iyo guddi toona ku go'da. Ku xidhnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.